അതെ ലൂസി മറത്ത siilii gus qofka dacwo ka qaba anaha ii yimaado anaa maxkamad saaraaye wirle maxaa looga hadlaya maxaa loo yeelaya maxaa loo sameeyey waa laga hadlaa intay ka joogtaa makuu sheega waxaan ka joogaa Frankfurt ani dad laba cun waa karabay hooyadee macaanana iyo nool walaalaheena waa saddex mafaan hadii aan layga bixiyo waxaan sameeye hooyana way ka warhayaan qof kale aan bareeg u joojiyaayane hirf aan bareeg u siyaaya malahan siil xx gal xabiibi hadaa rabtid xx oo siil waqtigiisa yaalaahe slaakaa soo galay maxaa tahay ya yaray maxaa tahay waxaan iyo ma taqaanin hadii wasma ka sheekay kiri wasma la yartin idin waxaa ku yiri naagtu waa la dilaa sida loo dilaa biliba kaaga daranay iskoolka markii laga soo baxo waqtigii iskoolka kusoo beega meeshii aabeed ku sugay guriga keena ada ninkaas wuu bifri jabiy wuu iska heesta wuu iska heesta wuu ka dhargi waxay tiri aroos wuu kasoo diiday socoyo rabbaan ku aroosayay danahaaga iga raacahay ninka marka qaxtaani waaye dhigeysay halna cabdilaal dhahay halna fahad halka fahadka ani waa labada nin buu ogaa markii fahadkan oo soo dhargay oo soo buriyo qaxtaani u ahaa aroosi tiri waa kasoo diidiye way soo baxday haddana koo kale cabdilaal la dhahaaye barat cabdalihii sida loo uwadaha herf hooyadeedu qaliin ku jirto hooyadeedu qaliin oo dhunta bura inta u taale oo isbitaal la geeyo laga soo qalooy waxay tiri anu madaxa xanuunaayo guriga joogaa dadka dhanna waxay aadeen hooyada waa la qalay salaana isbitaalka loo aada marka an shaqaalaha guriga la iska joogaan gabartan waxay tiri anaa madaxa xanuunaayo mabixisimica markii lagu naqtaa habi naqataa saaib aniga ma wasta ma soo moogid markastana saana habi u ahay aniga habi qabri lalaahigaan oo habi ah abaay aad baa kuu jecla abaay ama abow anaa kaa daran ya xagee noola hadlay saaxiibey maa dhahday soo dhadhawaada soo dhadhawaada soo dhadhawaada soo dhadhawaada cawada gambaan saartay gambo laano malcuunkii xala saas yeelay indhaan inaad ka xirto waay kabaran sacuudi markaa joogi jiray nishareeraan xira jiray kabar nishareeraan xira jiray saasaan xira jiray kabar saas qubayskii ma iska dhaafto waa iska dhaafa qubayska waa igu cayuunteen ayaanta kacsi waa waaye macluun waa maxay macluun maxaa la dhahaa macluun maqan hala ya hala ya hala wallah yow marxaba u ahleen munish raxaweyn maa tahay raxaweyn waa qabiil soomaaliyeed soo muuqda raxaweyn waa dad gubgub dhaleen ah keef xaalik akhbaarik tayib xamdulilah kuweys keefik inta adduniya amuur tamaam siigadu miska deysa maya waa ku jiraa waa wada siiga maa dee yaani qabri lelee dhigaahe macluul macluul waa macluul maalmahan gurigun isku xirino mas karantiilino ee meesha baahimi gu dulino maasha allah maasha allah midaasoo kalena hamd ku soo mariy shaanshi baata shaanshi mii saaxiba u qaldoomin shaanshina waa dad walaalahe oo dad soomaaliyeed
naa horta adiga inaa wasaqaysan tahay ma ogtahay oo maxaan ku wasaqaysanahay naayaa heel oo hadii kale tan nin kale maxaa horta naayaa walaa nin kale maxaa la dhahaa masaada ay wasaqaysaa hadaa wasaqaysanahan adi maan ku dhahaa inaad iifi luuq soo gal yaa luuq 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 yaa luuq luuq maama malyuun waat saaxibteed iyo walaasheed iyo gabarteed iyo tan waa lafta geelse u taala runta ayaa sheegtay beentay maba ahane wixii farxad rabo wixii farxad rabo ma aragtay farxadda farxadda wixii rabo farxad intay ka shidan tahay ya farxad qofki rabo intay farxad ka shidan tahay qofki xanaaq iyo ooyin rabane banaanadaasu ku ooya meesha meel lagu ooyo maa meesha meel farxadda ee taalo waaye ninkii muxuu dhahay oo dadkala faraxsan dadka faraxsanaan ahay aniga dadka faraxsanaan ahay dadka faraxsan ya maxaa dhahday maasha allah abaay macaan abaay macaan iyo abow macaan bu waa kaaga mahadeh bilow dadka maxaa bilowa wallahi bilow adxa cabad inaad qasinayo aad sheekayaarabay ee qisooyinkeyga aaba badda ila gelaysiine qisadii aan igaag sheegay baddaada geeyaysiine idanka malaba fadhidiin bo saa qurux badante saak maasha allah guul maasha allah guul maasha allah wallahi bilaa qisooyin ahaayo waan igaag sheekay lahay laakiin rafaadka ay ugu dhigtay maanta maanta intii shalay xaal aan ka sheekeeyo wallahi bilaa hilibkay ilaga siiseen abaay qisada nooga sheekey quruxe waan kaaga sheekey laha ma quruxo laakiin maxaaba ka sheekeeyaabo maxaaba ka sheekeeyaabo soo tii badda ay la gasheen badda marda sootaa badda ila gasheen walaalayaal haddaan igaaga sheekeeya dhib malahan dhib mala aniga waa ku salaama bajaqada waa kaa qaada bajaqow iyo bajaqii qofkaa tahaybo yaa sheekada waa nii bilaabaano sheekaa nii bilaabaa qisaa nii bilaabaa laakiin dad iyo habow qof hal qof walaa dadkaa dhan dadkaa way ku edabsan yihiin waa edabsantihiin laakiin hal qofaa waalan siilkana tus siil xx galha xabiibi haddaa rabtid xx oo siil baktigiisa yaalaahe youtube na maraw ilaahay soomaali dhex soomaali afkeed ilaahay irsiq ma iga geliyo kowdhe soomaali afkeed ilaahay irsiq ma iga geliyo waraan ii sheegaa warkaan dhegeysta warkaan hala dhegeysto iska dhici wallahi runtaa waa in la iska dhiciyo leh waa dadkaan dadka dhicis maana wax kale shaqo kuma lahan iskeesta eedu maxaa laga wadaa iskeesta eedu istaysito eedada miyi eedada naarta halgu jiide yaa sheekadan dhegeysta idinka icaaya ixumeeya ani laakiin waan iga farxiya yani wixii dhacay aniila qaybsa idinka laakiin saharabtin yeel hadda hataa nin dambe yaroosahay male naagta waxaa faafiyeysay ninka rab yaabaaya leeleya nin dambe oo nin dambe oo baroorkaa meeqaba ay dhahay xataa ma la helaya ku yiri mana u fadhiibinin ani nin soomaali ebelaa u fadhinin bu yaa nin soomaali ebelaa u fadhinin waxaa ani yiri shaqa sheekadan soo dhegeysa guska ma dhuuqdaa oo adiga siilka maa dhuuqdaa qof wuxuu dhuuqo qofka kale weydiiyaa moogtahay guska maa dhuuqdaa adiga siilka maa dhuuqdaa iyo dabada iyo mase guskaa dhuuqdaa sheekadan dhegeysta iyo soo wadaa aniga hort sheekada waxaa jecla kastoo yar waqti dambe inay naqata markaa ka sheekeyhaay ani sacuudi carabiya joogo 900 qisada igu dhacdeen ii sheega hooyaday xataa cabada lifekay ku jirtaa hooyo sheekadan badaa ka dhegeysiyaa ani wixii dhacalee sheega wax kale ma sheegaayo walaalaheyna saasoo kaleeto anii salaam.
ay ku jiraan leefkay ku jiraan inta ku nooshahay meel adduun ilaah wasma ku soo dirqisid maxaa la dhaa wasma ku soo dirqisid maxaa la dhaa ma fahmin waxaas waxaan dhageystay aniga Saudiya joogay maalmahan dambe soo waxaa soo baxeen in qof kasta fiyuuskiisa uu ka sheekeeyo ma fahmin aniga fiyuuskayga ka sheekeeyaa wixii dhacay aan ka sheekeeyaa waan ila wadaaga isku waashay qaybi hadaa rabtiin ee googooye dhabjii idinkeenii taalaa dhinaca walaaqa idinkaan nii deeyay anigana dhinaca original soo saarista idinkan dhinaca koobiyeynta nolol naag cadaatay ma naag mudugaatay marka waxaan yiri aniga ujeedaan iska joogi qadaama ahaa bariiskayga bursaayi ish liibidish ish aw kumayna liibe waxaan yiri bariiskayga bursaayi tartiibto adduunkayga ciirta jagti aad ciirna maqaadiyana ciirna maro baqsida waxaan iska joogi soo Saudi ila u shaqeeyay shaqo jiifka shaqeey jiray shaqada jiifka muddo ka shaqeeyay sideed bilood camal sideedii bilood ka soo tagay markaa ka soo tagay cid waxay igu waan cid baahi macluul igu duleen baahi uf jab ciish alesia suuxi waxa uu gaaraa maqribki hadana maqribki jabka ciish oo wadaata leeyfi jabkiis kala leesiha gabadha miska si hadlo aadawada gabadha afku dhugan la saxo ilma waxaa tahay gabar firdaa maasha Allah qeyr Allah ka siiyo ilmihii hooyadoo la xanaaqsiin maano ii familkooda marka ani waxaa yeel isku filnaa camal aan isiri waa soo bax shukadii aan soo gashay mashruucii aan soo xirtay albaabka marka gabar yar oo caate gabdhaha markay soo baxaan si caat u yihiin gabar yar oo caate ah oo cad ahay marka sidoo waa soo baxay marka soo baxay furihi wuru roog yaalo ahay furihi asiibay banaanka baxay marka banaanka baxay waa ku xiray marka ku xiray albaab muujeeda meeshaan martin albaab saas ma ahno inta furaha ka geliyay inta si oo hadhow furahooda ay u waayeen albaab ma ahno meesh horo oo hoos furahi ka geliyay si furahooda ay u helaan waa iska soo baxay marka soo baxay oo guriga dabaqi ah ka soo dagay dabaqa hortiisa nimankaan mar hore ilaashi jireen aniga nimankaan way ilaali jireen laakiin aanay ma dareemin waaska barka saas u soo socday nimanka laba nin waxay laangruusul oo cuseeb hadda faraha laga qaaday ee korka ugu fadhiyeen laba nin way ku dhex jireen aniga markaa meesha soo maray kubi meesha saarnay waa afar nin oo gudgudacan oo nimanka markaas 20 jirkii 25 jirkii markaas laakiin gabar yar ahay waa marka agtooda maray hal inuu ka soo boodo baabuurka dabad dhab iga siiyay taana dad markuu iga sii waxaa reemo noo waxba dhihin mukulaala la yimaninka la joogto miciil laba xeeladay hortaada la sii hayay manoo horteeda u sii hayay horti ma isii u dhaafin ani waa socod boobsi markii inay dadka dib iga damacsiin waa dareemay afar saac oo waxna ma way tahay xilli cudlo ahna way tahay banaanka qof bani aadan oo si nuuxsato soo nuuxsato malahan Soomaali ma ana waa Carab Soomaali ma waxa sameeyaan adiga ma waxa sameeyaan dabada dab iga dhahan dabada markay dab iga dhahan waa si socday waa orto markaa waa suwan boosi ani niyadeeda waxa soo galay nimanka maanta inay dhaafeenin waa san boosi waxa la dhahay hadaa orodid yaani waxa tusisay inaa ka cabsatay markuu ku sii bursaayaan laakiin san boosi waa san boosi nimanka aniga buta do isoo dab ordooyinbo qof buta markuu ordaayo wadana oo kabo oo fiican oo gashaneen batac oo si u dhaha dhodooda maqle saana u fiir waabsa ordo aan inuu ordo meesha leey ka xabsaday waa ordo oradki ku bilaan gurisulku ku jireen alaan gurisulku ku soo bursadeen laan kan way barka alaan gurisulku ku soo bursadeen laan gurisulku ay ugu bursadeen meel luqluuq ah kororay kubi lugaha ku ordaayna ay bursadeen waa leeburi waa orde salaam alaawde he waa le bursade waa orde ma fahanteen ha waa leeburi waa orde kubi oo waxay yeeleen
labo afar horta nimanka afar ay ahaayeen laba langurutulka ii gashay labana lugta ugu burihee labana lugta ugu buriya labana langurutulka hadii lacala luuq yariis aan galo labada lugta ay soo dabagalayaan hadaan jidka weyn galane kub langurutulka ay soo dabagalayaan aniga inta ilaahay quwad igu shubay gabadhiiro aan waxa ay soomaal ku soo kortay oo masuur ii soo dhirtay xoog leh caataba ahaada laakiin sidoo gamuun u bidaysa ahay waa orday maa jiraaha waa orday way iqaban waayeen way iga daba ordeen way iga daba ordeen laangiruusalkii ugu barsadeen luuqa ku orday luuq haddaa ka baxda jidkii oo kusoo dhacay laangiruusalkii oo kusoo dhacay haddana waa orday haddana horta kubi lugaha igu bursanayn waa reebay qof oo naf hayso haddan cunug yaroo naf hayso waa iska dareemi kartaa maano marka waa ordaar u hoosi xaddhaaf uu ordaa xaddhaafa uu orday waa orday waa orday waa orday waa orday waa orday kubi lugta igu bursahayeen waa ka orday waa ka ordadiyey markaa ka ordadiyey kubi jidkii yariiska luuqluuqi aa ku ordaayay aa iga dhammaaday jidkii weynaa uu kusoo dhacay uu kusoo hoortay jidkii weynaa marka laangiruusulku waa inuu idardara ama iqaataa saas ee tahay juhdi juhdi qof bini aadan wallaahi juhdigaas aabixiyey dadka la qalaya xataa ma bixiyaan juhdiga aabixiyo roorka roorka laanu haddaa qayliy qaylo wax ma ii tarays inay awooda iga qaada maahane waa ordo waa ordo waa ordo waa ordo markaa isdhahay way ku qabteen ee balaangiruutulka yii afkay kusoo siiyeen waxaa ilaahay ishi ii saaray dukaan oo la dhaho baqaalo baqaalo yaroo meel ku taalo aa arkay baqaaladii aan galay baqaaladii markaa galay ninka anigoo hee wadnihii buuk isoo dhicrabo ninka oda waayeel oo yeman oo iska ahaa isagana turkiis oo ajaanib ah markuu meesha galay wuxuu odhayaa binti allah ilacankuun allah ilacankuun bini aadamka madhaafaysiin ilaahay balaaha idinku rido ilaahay balaaha idinku rido ilmahan saqiirka maxaa daba dhigatee ilaahu saan idin yeel sacuud asna haddaa gar leedahay haddaa gar lahaynba askar ma wacan kartid markaan wadan oo macnaha oo xuquuq bini aadamka oo taala maahan macnaha si kastoo lagaaga gardaran yahay haddaa tahay qof aana sharci lahayn macnaha ani hadda marka askar waaba wacalahaaye ee ma haysanin telefoon odaygii aa u tagana odaga markaas aslan telefoonada gacanta way yaraayeen markaas qof qof ilaahay lacagsigii wata telefoonada anta mobeeladan labata maba jirinba markaas way yaraayeen aad ay u yaraayeen markaas meeshii aa galay odagii aa iga kala buriyo odag markuu iga kala buriyo ilaahu balaaya idin kurid ilaahu saan idin yeel ilaahu kan kale idin yeel ilaahu saan xasbuna allahu nicma alwakiil marka odaygii meesha wuxuu odhayaa bintii iyo bintii intii ii fadhiiso gabaray intii ii fadhiiso gabarteediye meesha casiiro isii wuxuu yidhi ana wuxuu odhay ana sacuud ma ihi yemana ahay laakiin waxaa ku awoodaa hore inaa nus saaci hal saac inta kugu haayo markay baxaan aa tartiibtaad u baxdid ayaa dhee meeshiiasaa ufadhiyey nimankii waxay yeeleen weeba dhuunteen way dhuunteen odag banaankuu tagaa intuu soo fiiriyaa ma joogaan haddana wuu sugaa haddana wuu fiiriyaa ma joogaan markiidan wuxuu odhay odagyaa bintii way baxeen ee iska bax hayaa dhahe saan leh markaa odaga wax yar baqaaladiisi ka baxay oo weliba jidka shaqada ee dhinaceedii afkayga aadiyey luuqu leh inta dhoodhoodhoo iiga soo dhaheen laangiruusulkan huuf way ugu daba keeneen orodle meeshaas orod ii bilaaw halka duqu aan heshahayna jaa dhabarkeygu maray muku noqon karo ayakaa dhinaciisa iga xigaan waa orday kubii oo lugta ku ordaayeena isoo gaareen waxay iga qabteen tarxadii imacalin shareerkii waa u wada fujiyey waa orday markaas waasaa u ordaay anbaamadi sheegaayay u ordaay laangiruusalka igu daba keenan intii iga daba keenan laangiruusalka lugihii xataa soos markay igu soo horgooyayaan oo kaleeto way igu dhufahayaan mi aabi yeelayaan anigii waa ordaa qof naf hayso waa iska dareemi kartaa qof naf hayso awooddeeda dhanay kaashee mahno sidaa u ordaay waryaan igu dhameynina waxaan ku tagay dad aa ku qiyaasay 200 qof oo Pakistan iyo waxa ah iyo dadkan aasiyaanka ah Bangladesh iyo waxaas iyo Myanmar waxa la dhahay dadka noocaas ah aa ku dhacay marka dadkaas ku dhacay
waan waa cirtaa waxa ay hadda dad uu ku caawi ah heshay ileen inaa irtaa xina iroon ani bani aadan leen ka galay maahan oo almuhiim weelaa heshay leen ka galay maahan laakiin inaa irtaa xina iroon urtiis iska sii ordo dadkii wax dhig shalq sii haya male baawurka leegto doktor tacaal yaa malcuun yaa gaxba tacaal eebay dhooyinbu hay maxaa la dadkaana miyay caabi hooyin ruux yaa kalba ruux waabi kala tuurooyinbu anigana hal bangladesh leen nab dhahee waa ku qalalay korkiis kaala iga fufuji tinta laysaan iga yeelayaan waa iga jiidayaan cabaayad la iga jiideen waa iga dhigayaane inta laga bixiyeen waa jiideen lugaha la iga jiideen aniga nin dhulkan ku ufteene inta laga martay sarwaalkii leen dhuluq iga siiyeen sarwaalkii leen dhulka iga dhigeen way ilaqdeen waa shahiiday wallahi waxba iga qaadinayo hal markii u dambeysay oo dhulka ku dhacay lanoo qofka markuu wax badan sameeyay qoorta xataa waxay iga dhufteen badiila iga dhufteen awoodiya iga dhamaatay markaas saas inay iga qabteen afka caradii oo sare oo lagu dhisaayay sarta lagu dhisaayay nimanka bangladesh horta waa inay soo dhaxdhaafee nimanka bangladeshta saray disaayeen intay iga qabteen wixii carmaanyadii wejiga iyo geliyeen nab wejiga saas neefti ay ugula celiyeen way aafi afoo gambi yidigeen afoo gambi lagu ten wixii carmaanyadii wejiga iyo geliyeen nab wejiga saas neefti ay ugula celiyeen way aafi afoo gambi yidigeen afoo gambi lagu yina nimana iga qabahaayo muxoogina nina iga fadhiistay intana nina dhulka igu riixay sidii ayagu iyeelayaan oo dharka dhan iga dhigeen oo inay u xoogaan laakiin meesha igu xoogi karan meesha dad badanaa jooga mogtahay laakiin saas ay tahay isku dayayaan inay xoogaan hal maraa nin luuqa soo baxay oo cigaal wato oo sacuudi oo injineerka sarta dhisaaye injineerka markay arkeen way iga kala ordeen injineerka markay arkeen way iga kala meeqaxba dhagaxa kugu maqaxeed aan dhan dil iyo urwa igu maqane tintii laygu jiiday aan naftirka dhiiga ahaaye cambuurka sarwaalka igu jiideen waxaan ku dhahay rafaad taakada iisoo dhuubeen markaas la gabar yaroo soo baxday oo waxaa ahaay oo maasha allah ah korkii iga koreen waxaa kuli kaamir xataa iga duubeen kaamir markaas ku kaamir telefoon waxaa socon jir waan ku taageeraa walaa anaa kaa dara kaamira oo waxaa socon jiray markaas oo nimanka afar ay ahaayeen hal lugaho iga fadhiistay lugaho iga qabtay halna inta oo kubto inoo gacanta iga saara oo dhulka carad oo igeliyay halna muxugoo iga fadhiistay dharkii iga siisiibaa ma fahantay halkii kaleetana xaggoo taagan yahay kaamirada oo ahaaya way duubaa anigana qaylo xataa ma qayli karo waxaa waaye caradii afka nab layaaga siiyey aataa wixii caro joogan afka iga buuxsameen afka ma bu adhaa caradiiyaa iga badan wax imaqlaya xataa male haddaa waa qayliyaa laakiin cid imaqlaysa male caradii afgambi iigu dhufteen ninkii yimid ninkii markuu yimid ayagoo dharka dhan iga dhigeen waxoogoo leh iidhiban kalka ama baabuur in laygu rito lee qaata leh iidhiban ninkii imaada ninkii markuu imaada way kala ordeen ha kala ordaane meel dheer mab leega aadan meeshaas camal la istaagay inda adeeg dadkaa maanta inay iqaataan lay ka go-an markaasdooda ninkii anigu dharki dhan laiga siibay cabaayo wadan indhashareer wadan tarxa wadan darwaal wadan hal cambuurwada iigu jiro ninka markay arkeen ninki anin waa orda waa gurguurtay ninkii aa ku gurguurtay qamiiska ugu dhegay jilbaha ugu dhegay waa ooy wuxuu idhahay war ma ku sheegaa yaa gaxbi war ma ku sheegaa saacadan waxaa u socotaa aan shaqaa usocdaa saacadadan shaqada waan afar saac usubaxnimo kilotama meel halaysa maayba bismillahi raxmaan raxiim afar saac yaa gaxbi intee usocotaa saacadan waxaan le shaqaa usocdaa nimanka iga celi ama waa tuugaa shaqaa usocdaa wuxuu ihi an warkaas miigu socdayaa gaxba yaa laba mid adile kaa falantaa inaani soo raacdid inaa iyo ka raacdid
وعليه حقوق محا لقوك سميحاتي ماركاس قضيكي بوحو إرهاد واركاس بيقوك سعودة مفانتاني يا واركاس بيقوك سعوداني لاو ميد أغلي كافلانتا إنا عاني إراعدت إنا يكراعدت أني جي وها قريب ميل عن تلاس أرعى وعي وعمل أدق راعة معقول من ناقوين أياتها معقول ده مفهمين أدق راعة هيو إلى إصابة نمن كنا ويجهرين ما دام نك أرعى نمن ويجهرين مفهمت لمن كل حاجة تاعين ميس إيه هيرين لكن في إسلامين ما لازم مركب تكتوه في الصحة مركب شقدين قبل صدر أنا وا وا بحي مركب أونك أنا راعي نك وح قد صريعة قد صريعة مش كويه لو شرع باكستان ولا قف في قناة يعني قد صريعة وحول جد جدها مش كويه نك مرت جروح المبيت شعب إيه أصلاً أسود وحير بيت شعب قتيلة دهسون قد سريع يا مشوية وفق كيلو 8 كيم بوسين قانا هاي ويجا مشوية مركو أنك جروح فري أو تعال تعال قش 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 أو رهاي قش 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 مركو إلى هاي قد سريع عفيري نك عفيري جد كافيري نك عفيري جد كاف دي دي سامار ورد ضد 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 مسلم هواي مفهمتي سامار ما شاء الله تبارك الله والله مرة كتار في عين مرة في قارن ويكون حماية عين واحد هذا الشيء واحد بحا واحد لعي واي واحد هذاك الشيء كان محيلي بيه وبعيز واحد هذاك الشيء كان وقف دمراتي واقفتا قصو واقف قلوقي واقفتا قصو واقفتا قصو ما صعيني سمي عشان واحد بها الروال الشيء جاهي ماني حازيت هد ماشا قد سريع عكو أرضي قد سريع عمرك عكو أرضي نين سومالي او دباب باور دباب لو او قشنك لو قد قال قشنك ما انا على علاقت او دد او مساكين تيار تبريت اسكاغ شقيسان سعود جيرو قاجرو دباب تاسو بتي اسلام مركو اي اركي مركو اي اركي اني ما اركن انا حوغ اصاص صناي او عبسهي اصاي اركي مركو اي اركو حوري اباي سومالي ما تهي قد سريعيو لين عوو بحي على جمو باور كري اباي سومالي ما تهي اباي سومالي ما تهي اباي سومالي ما تهي دمي دمي اقرب من ربي دمي دمي قوت تابو مركا اباي سومالي ماتي اباي سوما مركا اني ما خلي وا دلالي يا خري وا دلالي وا دلالي اصل خوري اباي ما كو غداي اباي ملو فرحمي ميشان خوري ناغا ولو فرحمي انا مركا اوبان بدن اولين ما انا ميشان ميشان خوري ديبا ديب ديب بدن كا دحو ال خاري ديب كاسا اي غداي ما يعني فرحميس فرحميس او خوغو توس ملي خوغي لكن وا لي دلي دركي لا يغ سي بخوغو اسقو افك ايسو اه الاه ايغ بخيمانو waxaa hane man kana ibursooyin waxaa eeyaa dhaleen oo dhayay walaal wiilka sadow meesha ku jir magaciisa ma weydina laakin waa mahadsantay gabarta aad koor kilo 80 ku caabi jirtay ahay intii ween aayish afti ana aayish fi almaniya qorxe ila soo hadal insha Allah ana kula soo hadlay adiga ninkii wasoo baxay dabaabkiisa kor dabaab markaa kor nimanka haba naga heeraanabo nimanka haba naga heeraanabo waabna dil rawaanbo waabna dil rawaanbo baabuur dabaabka dabaabka tacbaanka nin Soomaaliga watay waxa ku yir baabuurku juk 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 dabaal loo keenay go walu dhufaa hor hor u taraaraha dabaab go walu dhufaa dane faare bo wan dil ayaan sayeelayna taasoo hore been tod mana dil karaan oo dhahay been tod mana dil karaan oo dhahay bud oo bir ah meesha baab dabaabka u dhex saarnay dabaabka buuxir birta aan soo qaataa madaxa ugu jijibiya saamana taab karaan dabaabka la xiriira walaa qataani qalbi habibati dib mala wax laga soo tagay waa ilifaat maat markaas ninki dabaab galay noo keenay rub wanu tuuraya gadaale baawu land rusul eh oo waxay heestaan madow oo markab gacanta laga qaaday arab ma arab lacag ay leedahay waxa smey qoray baawurka oo ka jijab xataa ay kuma kala jijab rub dabaabkii dabal uu keenayaan rub
dabaabkii dabad uu keenayaan aniga naftirkii cabsi wiilka isaga xataa uu cabsada laakiin wasa adkeeya ama hanoon waxaa dhaa cabsidaad ha tusinin waa iga qariyaha u filay budkaan soo qaatay wuxuu yidhi wuu degaa budkii oo la degaa wuur yaa malaaciin malaaciin yaa malcuun nasli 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 lxurma malcuun nasli lbint nasli lbint waxay leeyihin nacal qabay oo soo deji gabarta bayaa fafakahayaan buu xoor ee geerida ka gadaalo marka idishiin la degsihaysiin maana anoo nool mal wuu cunay ku yiri warka soo gabgabay saas mo yiri mawuxuu yiri adigaal miyiin wiilka.